السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلامي أولاله قاليق أهمل كستو أجوكتين سوء دوادة ومركل إفيديو كالأعصب مركور أنكو سلينو نبغينا صوبا عليه أفضل صلاة والسلام اللهم صلي وسلم مبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سوء دوادة أولاله شرفت لأمانتو حانوضا قصو انتي آن قصوين سوء قد بناي قصدي إيغم مرغضة بدنيت قبر لغد دوبتي فيديو يدو قاون lagu rakateeyo mar walba in ay imaato iyo waqtigii loo baahdo iyo meeshii loogu yeero in ay imaato loogana macsiisto saas ilaa ay haddana lagu haysto ilaa ay hadda qisadeeda ma ahan qisa hadda ka hor dhacday iyo hadda ka hor laga sheekay ma aha waa qiso ilaa hadda socoto gabadhaan waxay rabtaa xal waxay rabtaa badbaado waxay rabtaa inay u soo duceysiin waxay rabtaa inay la talisiin iyo gabdhaha kaleentan in ay ku waana qaataan gabdhaha ragga guryahooda ugu tago oo ku sukaansado bilaadanne ammaan ma lahan gabadhaan wixii ku dhacay ha idiin noqoto waano qisadeediina hanoo bilaabato laakiin marka horeento waxaan rabaa dad walaal ah oo soo dalbadeen inay u soo duceysaan inaan marka hore soo gudbiyo si adinkan ilaahay ajir xasanaad idinkaga siiyo ayagana muraadkoodu inuu ilaahay ugu aqbalo marka hore walaalaha ila dhageysta سعدي محمود waxay tiri ducada waa u baahanahay fiidiyowga dambe igu dar muraadiyo badan baan leeyahay in uu ilaahay ii sahlo ayay tiri laakiin aniga ayaan fiidiyo soo sameynin ayaa mahan qofka kale waxa waaye cabdiqani ibraahim wuxuu yiri magacaygu waa cabdiqani saleybaan ibraahim maxamed walaalo waan xanuunsanahay ii soo duceeya walaalkeen asagana wuu xanuunsan yahay usoo duceeya sidoo kaleeta waxaa idiin hayaa dad badan oo aad usoo duceyseen oo ducadiinii ilaahay u aqbalay uu ilaahay faraj u furay oona ii soo sheegeen oo idiin soo mahad celiyeen ilaahay ayaa mahad iska leh summa adinka ayaa mahad iska leh waxay dhaheen muraadkeenni waa helnay walaalaha kheyr allah siiyo dad badanna waxay dhaheen ducada mar walba aad soo gudbinaysid aamiinta iyo ilaahay muraadkooda sahal waa ku darnaa qof walba wuxuu jecel yahay inuu ilaahay u fududeeyo waa ku darnaa commentigan dabcan dad badanaa kusoo qoro walaalo ah qofka saddexaad waxa waaye sooya maxamuud siya maxamuud ayaa la dhahaa abaayo adi iyo asxaabta ii soo duceeya muraad ayaan leeyahay in alle ii sahlo ayay tiri insha allah muraadkaada oo kheyr qab ilaahay kuu sahlo qofka afaraada soo qaadan assalaamu calaykum walaal dhammaan tiin ii soo duceeya ana waxaan ahay qof salaada googoysa si kastoon isu waaniyo haddana weli way igu adag tahay duco ayaan u baahanahay walaalahayga sharafta leh qofkan salaada inuu ilaahay ku xasiliyo ilaahay qof salaada jecel ka dhigo qof markuu dukanayo salaada u qashuuca ilaahay ka dhigo usoo duceeya inta asagoo kaleenta oo ku dhiman oo dhanba inuu wiil yahay inuu gabar yahay ma kala aqaani magaca laakiin usoo duceeya walaalaha kalena usoo duceeya insha allah dad badanna way idiin soo mahad celiyeen ilaahay ayaa mahad iska leh waxayna idin dhaheen muraadkeenni waa helnay ducadiinni ilaahay ayaa noo aqbalay jazaakumullah kheyr ayay idin dhaheen marka qisadeenni ayaan gudagalaynaa hadda waxaan gudagalaynaa qisadeenni waxaa ila soo wadaagay qisadan gabar waxay tiri gabar aan aqaano ayaa shalay ii timid iyadoo oyneyso waxay idhahday waxaa ihaysta dhib muxuu ahay fiidiyo ayaa la iga duubay aniga oo qaawan wax aan sameeya ma aqaan gabadhiyaa marka waxay tiri qisadaada gabar aan aqaano oo hadda ka hor gabadhaan iisoo gudbisay qisadeeda ayay ila soo wadaagtay oon kasoo hadlay ood usoo duceyseen oo tala aa soo siiseen iyadana waxay idin leedahay shukran kheyr allah idin siiyo marka waxay tiri qisadaada gabadhaasaan u gudbinaynaa si muxuu ahay mashaakilkaada xal loogu helo walaalaha ay kuula soo taliyaan almuhiim gabadhii ayaa qisada iisoo gudbisay waxay tiri gabadhaan waa aqaanaa shalay ayay ii timid iyadoo oyneyso shalay waa shalaydii arbacadii ahayd maanta khamiisay ahayd oo fiidiyoga aan duubay kolley jimcahan soo gelin doonaa haddii ilaahay u idmo marka waxay dhahday waxay is yaqaaneen wiil muddo saddex sannadood ah maalin maalmaha kamida wuxuu isku raaceen gurigiisa dabcan waxaa ka dhexeysay sheeko iyo shukaansi kalsooni ay ku qabtay gurigay u raacday guriga markii ay u raacday cabitaan ayuu waxa ugu daray maandooriye ugu daray cabitaankii ayay cabtay
kadibna gabadhan caalamkeena way ka baxday caalam kale gashay dharkii ay dhigatay waxay noqotay qof aan waalneyn oo aan fiyoobeyn waxay noqotay qof iska qosqoslaayo dharkii ay siibatay wuxuu dhahay miraayada tag miraayada iska aragtay miraayada markay iska aragtay iyada ayaa isla yaabtay qofkan kaleento iyadu ay qodan miraayada ka soo muuqdo iyada ayaa isku qosqosleysay miraayada taagan asaga wuxuu sameeyay fiidiyow ayuu ka duubtay fiidiyow ayuu ka duubay waqtigaas kadibna wuu ka zineystay wuu ka macsiyeystay fiidiyo kan wuu ka duubay asagoo hooshii ku jiro macsida ahayd fiidiyo kale uu kasii duubtay markuu ka dhammaystay hooshiisina fiidiyogii uu ka duubtay ayuu tusiyey wuxuu dhahay fiidiyogan ma ujeedaa waa ujeedaa sida aan ku yeelay maanta dabcan markii miirkeeda usoo noqday usoo noqday oo asna danihiiska gaaray oo wixii ay cabtay jirkeeda ay ka baxeen ay ogaatay meesha ay joogto wixii dhacay wuxuu dhahay fiidiyogan ma ujeedaa fiidiyogan maalin alle waqti alle iyo waqtigan kuu baahdo waa inaad soo cararto oo ii timaadid makaa maqli kari ma joogi hool ahaayaa waa mashquulsanahay waxaasoo dhan aniga maqro waqti walba oon kuu imaado waa inaad heegan ahaatid meesha ani aan kuu waco waqtigan kuu waco diyaar waa inaad ahaatid wuuna soo dharbaaxshiyey wuu soo garaacay way soo baxday way kasoo tagtay gabadhii gabadhii markay kasoo tagtay waxay dhahday ninka gabadha saas yeelaayo waa nin aan laga filanaynin waa nin khamiiska aan siibin waa nin sujuud ay ku taalo madaxiisa sujuud weyn halkaas kaga taalo waa nin koofida sunnada ah gashan oo diinka muuqato waa nin iskool arday wax ka baro oo maadooyin badan baro maadooyinka uu barana waxaa kamid ah laba maaduu baraa itiri maadooyin badan ma ahan laba maaduu baraa labadaas maadona waxaa kamid ah maado diini ah diinta islaamka wax baraa ninka gabadha saas yeelaayo waa nin diinta dadka baro waan laga filaynin oo dadka agtooda sharaf kale oo dadka agtooda sumcad kale oo la rabo inuu jiil soo koraayo tarbiyeeyo uu diin baro uu akhlaaq baro horta gabdhaha wax baro ilmaha wax barana ilaahay qaban ani ma aqaan kolay suu yeelo laakiin kaasoo kale wax ilmo lagu aamina ma ahan wuxuu dhahay fiidiyogan marka hadda ka hor hooyadeed horta gabadha hooyadeed waa dad iska sabuul ah oo iska danyar ah gabadha hooyadeed dhiikar iyo sokoray qabtaa marka qaarkood istaagay ka dhacdaa hooyadeed hadda ka hor oy aada iyo aada mar u naxday waxay gashay koomo ayay gashay 7 beri ayay koomadii ku jirtay 7 maalmood ayay koomadii ku jirtay oy nolol iyo geeri u dhexeysay haddana haddii waxaan ay ogaato hooyadeed iyo aabeed waxaa laga inay isku dhintaan ana gabadhii inuu aabeed nool yahay mal ii sheegin laakiin waalidkeed ayaa noolay tiri hooyadeedna dhiikar iyo sokoray qabtaa mararka qaarkood istaagay ka dhacdaa hadday fiidiyogaas aragtane sokorta iyo dhiikarka intay ku kacaan ay hal mar ay dhimane gabadhii waxay samaysana ma taqaan waalidkeed may badbaadisaa oo ma iska aamusnaataa ma ku socotaa dariiqan nafteedii may badbaadisaa wax alle iyo waxay samayso way aqoon la'dahay wuxuuna ku handaday waa og tahay aniga walaalkay meesha uu ka shaqeeyo dabcan walaalkiis ayaa askari ah wuxuu dhahay haddaa isku daydid inaa afkaaga furtid oo afkaaga aa furtid wax aana iga qaadaysid maleh adiga lee khasaare qabtid dembiga dhan aduu kugu soo gadoomaa wax caddeen oo aada haysatidna ma jirto haddaa isku daydid in aa nin la sheekaysatid yaa fiidiyogan banaanka soo dhigaa nin lama hadli kartid nin ma guursan kartid ma i dacwey kartid anigana haddaan rabo waa guursanaa waxaan rabaan samaynaa anoo naag qabanay haddaan ku baahda xataa waa ii imaaneysaa meel al iyo meeshan jooga igu imaaneysaa mustaqbalna kaama dhiganayay mana ku rabi awal xiriiraa ka dhexeey jecel ah mana ku rabi mustaqbalna kaama rabo waxaa tahay qof gudaafad ah mar walba marka way u tagtaa meesha ugu yara ugu tagtaa iyadoo haddii cunto karinaysa xataa waa kasoo istaagay hadduu waco reerkeedii markay soo noqoto way ku qaylinaynaa waxay leyin intaa jirtay iyadoo wejiga bararsanhii soo noqotaa siay ooneyso oo asagana soo dharbaaxshiyeeyo mar walba ay u tagto wuu dilaa markuu hooshiisa ka dhammaysto uu xaaraantiisa ka dhammaysto wuu dharbaaxshiyeeyaa
وأرباحية وجوكا جراعة ونسو أفلاجاتية هدي ده هذا صان محاي يلي قبل ما كلت على النمية وحوليها قبلها إلى الأشتين وكاشرف بذيهن أفكار جنها قصو قادين مرة قبلها أسجل الأشي ولا وردية وحو سمينا يسوكي هاي قبلها جوري كم بحان إسقالك هدي آذايان ويرك الأيا قبلها وردية لوجا دقي مال على إيمشي آذايان ولا جيا وحو إسليها وحقد قبلنا كسمينا يسد حقها كاسه بحايو ولا لها أيا لجا جوين دونا مركا هنا قبر من كل أو كل ألاتي محسن يلي وحو لها ولا له مجارتيد المهم قبل أساس أيها هيستو وقتنا اللي وجره أساس أيها هيستو أنا جو ماشي جوكتنا شاك ملايدهن لكن قصة ده وحالي ده هي اللي وذاك هدان أنا أمر أقبين ما قاعد واليش يا لكن ما قاعد مرة بقبل إن أربعة أنا سو جارسيو لكن هدي ليه هو ماشي جوكتو شاك هدي لساعد كرو هدي محو هاي قرب لسي كرو هدي له هيلين كرو هدي ليسو ويديو وحيابه هاس وأوبان دقاء أيجا مركز قبل هاس حرقه هدي لساعد أيو إن ويديار ويهين مركز نكاس إن لينعكس توقع ود بذيه إلىها ود إسكالة قبل دان رير كده وإسكرير دنيار ورير مساكين وصبول إن تبر بدن نملاهن تد ماشي جوجان أود كل ما أهن أصل أي أود بدن مرك جبران أود وشكتها وقت كان حاليا وهذا الوجره ويا قصة ذي ذا قصة لصوت عفي معها جبر لا ربكاس أي كوجرتها إلا أي هذا وحول بناء وكهر استاجي كان جور وكهر استاجي وحبرش وكهر استاجي حتى وحير محاوح كبر النساء مستقبل مكوية الأذية نيدو كجبيه وحبرش دوك استاجي وقت قال وقت وباهذو ووعدا وحيد هذا مركو حس يقصو السمايو وزيند يقصو السمايو ونجرين وصلابتو وأنقو بيستو وصلات عن دكاد أنيجو إسكوي نايو وحاس لها وحكس كس كجرتا معاسي زينو فالحن محاك الدكاني محاس كظاهرينه مركا دنين كان جو حتى قالني مهرسيدا صلادس إلهي إسكال هذي جوجسو وحيابا كلينتن ويسي سميني قبردان ودو الليستين كان مارك أنا وحان إيه لها يورتا سلاة دوكو هدو كسوحي وغا حتى سلاة إلهة كوغولي مارك أقولها اكتمادت ونجاسي اسك داهيري سيد سلاة دوكو إلهي كو دعوي وح وح لغو دعوي إلهي أيا قوين دالم كستان إلهي أيا كوين أودن إلهي أيا اسكالي سلاة دوكو دعا مظلوم كان مستجاب واي إلهي أياك هادفاع عايو إلهي أمدك الدفاع دكوس هدير عايو قبلها نمانك راعو سانو كالنتو هدي إذن كود عادو هدوذي أوهن وحب إذن متريسو سمع الدين إلاشادا هدوذي قعنت يعني هدي هالمر في دولة قادوبو قعنتي ساكو جرتا لين عقفك كارت مجرتو لين عفكرت تمجرتو مركز معدة هذا إلالي مستقبل كاجا إلالي شرفت رير كاجا شرفته محوط هذا إلالي نفط هذا ندم به كجلين مستقبل كذا نهرستهاك أو نقولين نين جورجي سيال إسكوتاجين نين ياميلو راعين نين كي جبر ربو جبر الباب كده صو جراعو غير هذا جبر دينار ربع هدارت تلفونك شو كانسو هدارت جورجا هكوي ماذو نين شو كان سمحهم لكن نين يالسكو راعين نين وحو كينين يالسكو عنين أذين كواي هدبو قبدان كوانا قاتا قبدان الثلاثوسية هدي داد مسلمين ويساعدين اي جراني وأوبان لغا وهدي لساعدي كرو إن أنيغان وحان كو تاغيرا ونهو قر استاغا وحواي إنان إلهي أبريو إن ومحو هاي إلهي أمت خير قبطكو صدرو وإلهي قعنتي سكابحي نكاس دالم كأه هذا قبلان هدي استشو مركا قاركو ديليو كفكرتا هدي استدشو روحو قوي هدي والدين تد أغادان ونحتن أولنتان روحو قوي ليقاس والوه استا قبلان مستقبل كيدو كعياري مالو البزين إي بلاي وح وصاق لحد أغجرا وح إلهي كعبسناي معها نين كان سيدي شاكتي سايدين شاقي وانين سجود كموقتو سجود وين إيها كاسكاكتالو طوب نقشان او دادك اكتوه دا مقع اي شرف كاله دادتيا الامنين دادتيا الاسكو امن اصحابي مرخي قصيدي ما انت انا وقتلق انسا ايكو اكتهاي
انتا فيديوغا مدلا مدكو كل مينو وحين كي تغايا سليغ النبيغي نسوبا عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صلي وسلم مبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مع سلام أصحاب شرفت له.